بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد أنا كهلا يا مجا قرب جوكتا رجب وتيه كنور أستراليا وح هل كان عاوة عن سكون مني حسك سنة جورها عفرتن عفرتنات يكسر كسر وريجي مركي حرني ماذا عن قادناي إلهي سبحانه وتعالى وحنقوم هذينا أنا قوم أنت عفرتن جركي لود البادجينا dalkayagii oo xasilan dalkayagii oo nabada dadkayagii oo nabada barwaaqo ah ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa barwaaqada iyo bashbashay ku noolaan dadkayagu halkan waxaan aadaa hambaliyo bogaadin uga diraya dhammaan reer Jabuuti daafaa adduunka meel kasta ay ku nool yihiinba waxaan leenahay afartan jir waaran magaranaysa calankeenu ahaado inta iyo in magaranaysa in ka badan ha jiro insha Allahu ta'ala waxaan dhammaantoodna u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo waxaan leenahay magaranaysa meel kasto jooga farxad iyo reereyn ku ciida assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aa waxaan u fadhinaa waxaan u joognaa munaasabada sanad guurada 40aad ee dalka Jabuuti ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska waxaan salaamayaa umada reer Jabuuti meel kasto ay joogaan aniga ku hadlaya magacayga gaarka ah Faarax Iidle Faarax waxaan salaamayaa familigayga iyo adeeraday oo Jabuuti oo xafubeynta Balbala oo xiyaablay degan ilmo Faarax Isaaq Cabdullaahi Faarax Isaaq Keed Faarax Isaaq iyo ilmo Faarax Isaaq oo dhamaantood oo dhan waxaan leeyahay bashbash barwaaqo ciid wanaagsan Viva Jabuuti Bismillaahi Rahmaani Rahiim maanta waxaan ku xuseynaa xafladii sanad guuraha Jabuuti ee 40aad حقاً وحاك السلام يا هويدي يا بها عيال كريسا بيان يا السبيبيدة وحن الله يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا حسين إلياسة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد مرتدى شرفت له وحايدنك السلام يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته aniga oo ku hadlaya magaca gudiga qaban qaabada iyo qurbo joogta reer Jabuuti waxaan leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada qalbi furan gacmo furan qalbi goba walaalnimo aan gooyin ku soo dhawaada waxaan aad uga cudur daaranaynaa in magarna saafar sama ay nagu timid ay xagga mikrofoonka imikana waxaan bilaabanaynaa xafladeenii oo ah afartan jirkii ka soo wareegay xornimadii Jabuuti oo caawaan dalbadeeyno waxaan bilaabanaynaa programkeenii waxaan ku bilaabanaynaa aayada Qur'aana waxaan ku soo dhawaynaynaa Sheikh Hussein wa bari fali tafadhal mashkuran a'udhu billahi minash shaytanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان
فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ولا ليا الله وحمد الله سبحانه وتعالى اسكو كان كاني ماشا قيمها بدن لي أن أود البادق إنه حفل دي إننا أفرتن جركة على كيني جيبوتي. الحمد لله وحان فرصة أن وقف هذه السنة يا مدام مال أي أمد إسكوغو إمتاي هدين لغو حسي وايو إلهي يو رسول كيسا أما إلهي لغو حسي وايو وحي إلى هذا العلماء وحا كبا حدا حديث كسو شاك أيو جيف قرمون أيا كبا حدا مركا إن أنا آيات كقرآن كآن إلهي كسل إنو نبينا عليه الصلاة والسلام حسنو ومهمة أيضا أن أقنى هاي إنا يكدم بين دون تموزقي يهولا إنا يكدم بين دونان، لكن إن شاء الله تعالى وحويا وحوال با نوال با ماشي سوليها كالين تسوق قشانا يا ماشي مارك تاني قلب قلنا أيو وحان هل كان وقف فرصة دان قيمها بدن لي أن وقف فائدي سنية إن أن أمدينا رجبوتي ميل كستو جوغان أدونك قديه ودنك إيو أدونك ميل والبي جوغان أنو قف هذه السنة يا فرصة قالقة إن إله ربي سبحانه وتعالى رين إيو فرحت إيو بقادن أي كعيدان أي يدو أفرتن جركي علن كينا أن حسي إنه رنتي أي يدو إن لحسوس تاعي تهي دباتوين كجارك ودنا دينا جارك إنه وحريرسن دبنا كجران إلهينا إنه وحفظي أمان إيو نوح حفظي ربي سبحانه وتعالى أمان ينبت قليو يوناك إن الله نوح حفظي ربي سبحانه وتعالى وحان وهم بلينا يا دمان أنت هجانك هيسا أنت الشعب كا دمان مش كسي ملك سيجوجان إن إلى ربي سبحانه وتعالى إن رين أنت يوناك أوصي وضو إلى أوصي دائميو إن الكعيد لنا سي مارك تاني خير مر والبا سنة ضبطن إيو وناك فربضان إن شاء الله تعالى أدبان ديكو تاني ديني إن شاء الله دمانتين انتي نكسو قيبك الشيء أدنى وادمع ستي وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حسين آياتك قرآنك إيو كلمة دا كدن بيسي سيدان اوغنا هاينا عاوة وحا عانو دل بادقين وحا ويان عفرتن جركي حرنما دي جبوتي وعفرتن جرستي عانو قوال لأي مغا عاي قغاركا مغا جالية ده هلكن وحا عان حنباليو إيه قوبادين هلكن عانو مرنينا دمان رير جبوتي ميل والبا عيكو جوغا كنو ليهين دافا عدون كميشا يكنو ليهين إن إلهي سبحانه وتعالى وساندكا سندكي سخير يبركا كو قارسيو امد دينينا إلهينا ويقود ديقو فرحات رين إن أي كواران أنت كدب ولا ليال حرن مضي معنتا عن مقرن السعود البادقين أفرتن جركي دي وحالو سومر يدباتوين بدن سيدان أكسون نهي قميسي فرانسيسكو وحو دلك جبوتي سوغالي كون سيدات بغل لبي اللحدنكي ووسود دقي مغالة دا أبوخ عدنا عوقوي مدنا هلكا وفديي كدبنا كن يا سيدات بغلي شن سيداتن كي او سو دافا دين عن جيبوتي غارهان مغارنا ساخور كلا قران بادو ومدو هلكاس فديي كدبنا هلك وهلكاس دي وهلكي وكلا سخيد ودياشي دا دلكا اوغو يمدي هشيسكا وكلا غلي ويان هشيسكا ايدو جرى حدنا وها جرى مغارنا سا دلنيرو يا قونيهن كبية ديدة قوميسيغا وقوميسي ديدها ومغارنسا وحان أوران كرنا إن هلغان كقوميسي ديدكو وبلامي مركي وفرانسيسكو سود دقيبا دلك جبوتي وها قرنكي ساقالي تمناد أما كوني يسيديت بقول إيو سيديتان يشانتي
إسلام مركز وحها رجي كبير جديد وحه جامية كها الله من هارسته إنك هي اللي يجي لورن جري فرحات يدلني يرى وقومي أنا ولا سعوتي وودي دي فرانسيسكا إن وجبوت سود دقو قار حمبادا وصار دافو إن مدة أنا هالكاس كله دجال ما يجي إن تيتال كود أنا عابيي هالجن كجبوت سيدي سبب وقوم سديدكو مرحلة بدن بوسام مري وقتی که آن شیعه نکس و بلاو، ایلا ایه تدبیر لباتن کی جون کن سگال بغل تدبیر تدباتن کی، او حرنیم دل قادن آیه مرحله دب بدم بسوم مری، او امد و هر کل به هر بوجوی، و حاجر تاریخ بدن، او مگورانه، او مرنان آن کلی آن کم سحمین، مسکح در ریج بوده آن کم سحمین. و مگر نه سه کس و بلا و مگر نه سه وقتی که آن سه بلا نی و هنگام حسی کردن مگر نه سه دور کوگو آوین و دیواتون کوگو آوین نایدن هدان کس و بلا و نکن ایو سگال بقول ایو سیدید کتکی هم بیشی سپتامبر سیدید لباتن که دیکو سگال بقول سیدید ایو کنتن کی مرکی افتی در رجبوتی لگا قاعدهای رجبوتی ای کو فوتیان افتی دادن کو بیحیان اینای حرنما عي ربان هسي شيء لقمة رصدي أو ليلي واحد وفوتيسين إن فرانسيس كالسي جوكتان أو أتكمل دهاتان فرانسيس كاتكمل دهاتان تاسي وحاي كنتي إن دتكو عيسي لبان لابان هلجن كي أيقوج جرين مقارنة سا حرنما دا قوميسي ديت كان مقارنة سا أيك قورتجين قوميسيكا وحكلو كمدة تاريخه عن ريج بوتمرنا عن كهرين كون إيو سجال بقول إيه اللي حدن كي وحى يعني جريودي هل ييجي هل جماعي محمود حرب فارح أو كجريودي شيل دياردات تاسنا عايكين تين إني يجيب كريدو دتك مقارنة سهل جماعي سببته وحوها فكر كأمة وجياش وقوم مقدا يعني قوم سديد كأدي أد كمقارنة سه قوم سكودي دم بوها دتك أنا كعين عايي بوها وحد مودا تاسين ودك إن يجيب كوريدي وحوجا عد مودا إنه هذا مقارنة سهكت قال مقارنة سه هالجن كي حسي إيش مقارنة سه كون سقال بقول يكوبي اللي حدن كي وحد يبو سياب وسوق عاي يسوق حوارك وسعد مقارنة سه هالجن كي وأيو كعين دلين يرو يوقون يهن رير جبوتية أو أدو فر فرعونا أو هذه يجر ويا كم ده هاي عنده تاسي وحي سمع وحنا سمع استمر كاس حزبياشي سياسي كها، جمهوريت كها، وحنا كم دا حسبجي لورنجري، BMB، أما بارتي بوبلر موفما لورنجري، أما أوركا دقدقة شعب كلورنجري، أو يعني كم دا ها، مقارنة سا عبشي يبوح كم دا ها، دنيا ردا كجرت مركز وح كم دا ها، رقبة ضم كم دا ها. وحكمدها إدريس فار عبنا كمدها وحكمدها عمر عثمان رابي وحكمدها وحكمدها عبد الرحمن عندولا كمدها إن حزب جاسي وهو هذا حزب سياسي جا جانتك وقبتي مقارنة إسا هل جنكي وكون يا سجال بقول هي لحدنكي وعن كهلا إنه يكوبي لحدنكي لنا عكلا وحاجر حزب جي مقارنة إسا لورنج رسنا BDA يعني بارتي ديمقراطي عفار لورنج راي أما حزب جد ديمقراطي عفارته ويسقونا مقارنة سرق هذا فر فرعون كل حجرين وأحمد دين أحمد وكمدها أوربيسو وكمدها موسى الشحيم وكمدها عبد الله محمد كامل وكمدها الكركي دمبرنا مقارنة سلبدي حزب أي سكبيرين سدان هالجن كي مقارنة سا وكحو جيستي وإلا يوم مقارنة سادي عن سو جاريني كن إيه سقال بقول إيه لحدة لحدن كي بشي قوت شن يلا باتن كي دي مركو دي قولي مدي iyagoo magaran isa warqadoogii watan ay ka hortageen iyagoo magaran isa mar qura soo bixay oo gumriima rabna la soo baxay maalintii ku xigtay 26kii oo uu ka qudbadeenaya baarlamaankii Djibouti oo ka qudbadeenaya inay aad soo bixeen halkaana dad badan lagu laayay taasina waxay keentay in adduunku uu maqlo dadkiina la yiraahdo magaran isa in afti labaad laga qaado iyadoo tii 1980kii aan ogeyn in laga shubtay la yiraahdo magaran isa in afti labaad laga qaado oo ay ahayd loo xadiday 19kii maaris 1976kii taasna wixii ka dhacay deed waa loo joogay oo tii ugu dareed bay ahayd oo dadkii laga dhigay magaranaysa markii ay footeeyeen intoo laga shubtay
dadkii laga dhigay wax la laayay wax la xiray iyo wax dibada loo tuuray siliga lagu baray ma garanaysaa meediyadkoogii oo dadkii xataa loo diiday inay ma garanaysaa ay dadkoogii aastaan taasi waxay keentay dadka ee ma garanaysaa isagu Francisco wuxuu lahaa dadka si wiiq laakiin waxay keentay inay dadku sii dhagaadkaadaan inuu ma garanaysaa halganku sii xoogaysto ilaa iyo ma garanaysaa laga soo gaadhayay 1957-kii halganku dee halbaheer buu soo marayay laakiinba marka xawaare uu ku socdo ayuu ka sii daraayay waxay keentay markii dambe in la celin kari waayo taasina waxay keentay in 1957-kii shirkii lagu qabtay Faransiiska lagu go'aamiyo in afti saddexaad laga qaado reer Jabuuti oo loo xadiday 8-dii May 1977-kii taasina waxay ku dhamaatay in 98% ummaddu ay ku footeyso xornimada rabna ay ku footeyso taasina laga aqbalay loona ma garanaysaa xadiday 7-kii Juun 1977-kii in sidaa Jabuuti ay ku xorowdo calankeedana ay ku qaadato intaas halgankaasi haddii iyo jeer ma garanaysaa wuu isku wadag barbar socday hadday fanaaniin tahay hadday ma garanaysaa fanaaniintu xoog way ka qaateen oo waxa yacni heeso iyo gabayaal iyo ay tirinayeen waa la dadka oo dhan way yaqaaniin waxa kamid a yacni heestii kamid a odhan jiray intay laba gacmood gebi kala dhexyaal gardaradu intay gaarig u tahee godka laygu wado nafta gobol aan seexiyo gallad uguma baaqo gantaalaha cadceed iyo imada maqta gaajadu gaban mayno indhagibirsan mayno waxaan nala gudboon waan gudanaynaa heesta iyo heesa badan oo lamid a ayaa ma garanaysaa la tirinayay halgan dheer bay fanaaniintuna ma garanaysaa barbarkooda ka wadeen reer Jabuuti sidaasi xornimadii ku dhaliyeen 1977-kii waa taa maanta dee aan u fadhino in 40 jirkeedii ma garanaysaa aan u dalbaadegayno ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu calankeenna cimri dharar siiyo xasilooni siiyo dalkeenna inuu nabadgelyo ilaahay noo siiyaan ayaan ka rajaynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala waanad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah haddana waxaan u yeerayaa walaalkeena Abaayaziid yani falyatafadal mashhuuran Abaayaziid asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asaaku annahinkii ka ahaa dafeenimi Jabuuti cafayday Jabuuti indépendance uy Jabuuti ummata farmukinim rumnamay kahtaadgeeninaha Jabuuti cafayda kinimi asaa ku adholleminkii ka solemi Jabuuti kasley kahtaadgeeninaha Jabuuti farmukinim rumnamay Australia geeti makay Australia ka Melbourne geeti makay aha gidid gaban in hees gelim rahkadu galto kinni gixisna may kahta adgeni naha Jabuuti amaanah tan baadoy Jabuuti haddalla amaanah nanim nay bulle ni baadu afayda ka asaku anna ka da fe hay nimi ton la Jabuuti ki kasle ka hna diginna ha tugurri sultanay rahaytu sultanay inki salamata ki nirubna may l'ensemble de la population djiboutienne et l'ensemble du gouvernement dolatay shibci inki salamata ki nirubna may yab magumay may magay ni'afayda kini sintafayay wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad buu mahadsan yahay walaalkeenna Abaayaziid
imikana waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Royale oo noo akhriya khutbad afka Faransiiska. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Itobokiyu sayidati wasaadati marwooyin iyo mudanayaal labogsay nagaaseeni. Ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, chers compatriotes, célébrer l'indépendance de Djibouti, c'est l'honorer le courage et l'esprit de sacrifice de nos héros. Alors, avant de commencer mon discours, j'aimerais que nous aimions une minute de silence à l'hommage de nos chers combattants qui se sont battus nuit et jour pour être au même rang du monde libre que nous en sommes aujourd'hui, que nous trouvons aujourd'hui. I'm going to explain a little bit in English what I said. I say that celebrating our independence is honoring the courage and the spirit of the sacrifice of our heroes and martyrs. So before I begin my speech, I would like that we all have a minute of silence and read Surah Al-Fatiha for our dear combatant who has fought night and days to be in the same rank and of the free world. So let's, inshallah, read Surah Al-Fatiha for 1 minute. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah, rabbil alamin, ar-Rahman ar-Rahim, alikum al-Din, yaka na'budu, yaka nasta'in. Pour commencer mon discours, nous voilà réunis tous en cette cérémonie mémoriale, la célébration du 40e jubilé d'or de notre chère patrie. Certes, elle est à des milliers de kilomètres ce soir, mais rien ne nous empêche qu'elle demeure et gravée dans nos cœurs. Elle circule dans le sang qui coule dans nos veines. Elle nous garantit chaque jour le courage de continuer et de transmettre à nos progénitures cette origine commune qui fait notre force. On est un peuple, une histoire, un pays en commun, et ce pays est Djibouti. C'est la fête nationale qui nous unit tous ce soir. Nos cœurs et nos âmes rythment en diapason avec ceux de nos frères et sœurs qui sont restés à Djibouti. Ce soir ici, nous nous sommes rassemblés pour hisser fort notre drapeau de notre nation, celui que nos combattants, parents, frères et sœurs se sont farouchement battus pour que nous puissions vivre au même rang que le monde libre et célébrer des souvenirs des idoles communs. Cette flamme d'amour pour notre terre natale est cette force en nous qui forge notre identité, celle de disposer d'un passé de souffrance, mais surtout de courage et de victoire. Cette origine qui nous donne la persévérance d'appréhender le futur avec virilité et sérénité. Nous devons nous sauvegarder et surtout de le transmettre aux jeunes générations comme nos petits-enfants ici aujourd'hui. C'est à leur tour aussi d'apprendre et célébrer cet héritage de leurs parents pour mieux revendiquer aussi sa place dans le courant, dans le concert de la nation australienne. Anihai Djibouti, Hanolato Djibouti, vive le jubilé d'or de l'indépendance de Djibouti et vive l'Australie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aad iyo aad buu maasin yahay Royale. Imikana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Saciid Shiil oo ah yani gudoomiyaha
جالية بوتلان دياسبرا دبدة فليت فضل مشهورة. أذ بان غفر حسنا عاوين أن كهله سنة جوردي أفترات دولتي جيبوتي أنا إن بدر حسوسته هل كان كي تاريخه جها أي سامرت إن أن كهله سويل كتاريخه وحان أذ وحسوسته لأن يردي جبهة ودقالني سي حقوق ذا جيبوتي أنا قدرس بنا هين حافظي هذا عروضي كسر جيتي جبهة وحكولة حفيز وين هالكاس لأن يربط بنا هين بان قرن كرا أقول أنا أها قارج معها صومالي كبحين قارنا هالجن هالكا كودين وحان آد وحسوستا xilligi ay dhalinyarada u kaceen in niman siyaasiin ahaa aqoonyahan ahaa u xirnaa halgan kara loo xiray Djibouti oo loo oran jiray laba Cumar waa Cumar Rabi professor Cumar Rabi waa garan kartaan iyo professor Cumar ninka loo asna Cumar iska caadiya labada waxa loo xiray halgankii xilligaas waxaan xasuustaa taariikhda oo ka shakeenaysa halgamaagii taariikhda dheera Maxamuud Xarbi aad siyaasadda Djibouti iyo halgankeeda adduunka meel dheer gaarsiiyay ayadana waa taariikh aan la ilaawan waxaan xusuustaa ardaydii baske ardayda wadadii loo yacday iyo hawshii ka dhacaysay Djibouti xorriyadeeda laguma helin si simbala dhiig baa loo daadiyay waxaan aad baraad ugu ahaa markaan yaraa halganka halkaas socda oo halkan taariikh aha marka waxaan oranayaa ummada reer Djibouti maanta barwaaqada ku naaloonaysan iyo magaca dheer iyo ganacsiga Djibouti ka socda maanta iyo xiriirka caalamiga ah la leedihiin rag baa u soo dhintay marka waa in la xusaa loona abaalgudaa maxaa lagu abaalgudayaa in horumarka dalka laga shaqeeyo midnimada dalka laga shaqeeyo wanaagga dalka iyo dadka laga shaqeeyo hadda anoo ku hadlayo magaca ummada Soomaaliyeed iyo guud ahaan gaar ahaan Puntland proud baan ku nahay xiriir garacsi dheer baan lahayn taariikhi ah hadra waa leenahay waana ku faraxsanahay wanaagina iyo horumarteena gool Djibouti gool Djibouti aad iyo aad buu mahadsan yahay walaalkeen Saciid runtii waxa weeyaan halganka Djibouti la soo maray waa wax aan la ilaawi karayn dad badan baa u dhintay suugaan badanna waa laga tiriyay waxaa ka mid ahaa yani gabay odhanayay calankayga wacanow wanaagsan intaa diman waqti baana soo maray way iyo baroor badan walwal iyo dhibaato leh waayo aragti gaar leh waqti baana soo maray walaal aad u orodiyo wehel aad lahayno la weyneeyo beento runi weer xidhato walbahaarka mooye waan waani dhacanto nacab waranka kugu rido waqti baana soo maray geesigii wadanige wiirada shisheeyaha ka wisiisiyaaye gobonimo waraystee guto waajibkiisana waaxyaha la kala jaro waxay ahayd waqti aan soo marnay oo aan ka gudubnay oo aan Ilaahayna subxaanahu wa ta'aala uu nooga guuleeyo weeyaan haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wiilka da'da yar leh Faarax Isaaq oo ah barbaartii ugu horreysay ee dalkan ku dhalatay ee ku kortay balcaa wadaawada isagoo af Soomaali ku gabyaaya aad iyo aad baa u mahadsantay adeer Saalax Migir السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد مناسبة دن سيدو وناكسن قروح دبادن قيمة هاي قاية هلي لوغو سو شقيي و لوغو سو تلق علي تبال دقا حسكا سند قورة دا افرتناد اي كسو وريكتي مالنتي دي بدا لو تاقي جمهورية
ama qarannimada dalka Djibouti anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada jaaliyada Djibouti waxaan leeyahay soo dhawaada runtii maalintani waa maalin aad qiimo gaar ugu leh muwaadiniinta reer Djibouti meel kasta ee adduunka dacaladiisa ka joogaan waxaan aad ugu mahadcelinayaa hooyooyinka aabayaasha dhalinyarada iyo qaybaha bulshada kala duwan ee jaaliyada leedahay ee maalintani sida qiimaha gaarka u leedahay soo tixgeliyay ka soo qaybgelida xuska caawa halkan ka dhacayo iyo waxaan marnaba lama ilaawaana mahadgaara iskale guddidii xilka iska saaray iyo waqtigooga lumiyey inay caawan munaasibadan halkan ka suura gasho. Waxaan leenahay dhammaantiin waad mahadsantiin, shaqo fiican oo qurux badan baad qabateen. Haddaba caawa anigoo munaasibadan ka faa'iidaysanaya waxaan rabay inaan isyara xasuusino sidaan dhammaantiin wada ogsoonnahay halgankii dheeraa ee loo soo maray ee loo kala harin sida gacanta loogu soo dhigi lahaa gobonimada iyo guushii aan maantaan harsanayno. Waxaa is-xasuusin ah halginkii dheeraa marxaladaha kala duwan soo maray ee ugu dambeyntii guusheedii la hantiyey. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa intii halginkii u naf beeshay oo naftoodii u horay maanta naga hooseeyaan. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto jannadii ka waraabsho. Waxaa markasta lama ilaawaana inay dadkaasi abaal gaar ah nagu leeyihiin kuwa soo korayo iyo jiilka naga dambeeyo aan ku soo barbaarino sidii innaga nalagu soo barbaariyey halginkii la soo galay. Mar labaad anigoo munaasibadan ka faa'iidaysanayo halginkii caadifada badnaa la soo maray ee guusha lagu dhaliyey ee miriheega la goostay waxaa moodda jiilasha hadda ka dambeeyey inay ahmiyad gaar ah aana siin oo xoogaa ka yara gaabsaday. Waxaan ku dhiirigelinayaa jiilasha dambe ka dambeeyey kuwii soo halgamay inay halginka la soo maray iyo taariikhda waddankooga ahmiyad gaar ah siiyaan. Fursadan caawa aan helay qiimaha gaarka ii leh waxaan ku soo gunaanadayaa tixdan maansada ah daartii Djibouti dalkaygii dugsoonay dabciyo daraan wacan dadkitii ku beertee daranyaba dhammaanteed dugsi nooga noqotay. Daahiray Djibouti daahi colaaday dabkitii daminayse dariskuba yiqiinay doqon xuni ma garatay dulqaad eebba keenay deeq aan la dayn karin daruuraha dusheediyo dayax lagu socdaa tahay dadka tiirayaa tahay daranyada ka saarto duux wanaagsan baa tahay. Dheemanay Djibouti dadaalkaagii oo qura dareenkuma cabiri karo damiirkay ka sokow dabnuhuba ma diidana darajadaadna saartee daryeelkii agoontahay dambaalkaagii iga hoo. Dalkaygii udgoonay dulli kuma quure ducadayda waxay tahay duulaan shisheeyo dib u socod kuma helo
دون بعد آه باس عن مربوين يمدنا يال مر لبعد يمر صدحات آد يآد بعد أمها سنتين qaybaha ha kale ee xafladan waa inoo sii socdaan imakan waxaan ku soo ku wareejinayaa baada barnaamijka daadheenaysay Saalax Miguel en runtii waa wax lagu farxo oo aad iyo aad loogu farxo in yaani wiil dhalinyara oo dalkan Australia ku dhashay oo af Soomaaliga inta leeg iyo eriyada inta leeg adeegsanaya oo waxa aad iyo aad loogu farxo ta sacab buulay sacabka ugu ronaad horta aan barnaamijkan halkii uu naga soo socon doonaa hadii la yiraahdo ma santiin Thank you.
بقورديو بقورديو يرتو بقورديو ما بلدالات تيبا يرتو بقورديو بقورديو يرتو بقورديو ما بلدالات تيبا كعكني بتعس بلا حد دقيو برش الشرف لبو الله كبير يو برتما حجبو تيكو بربار تيي يرتب بقورة ديو ما بلدالة تيبا قعكني بتعس بلا حد دقيو برش الشرف لبو الله كبير يو برتما حجبو تيكو بربار تيي يرتب بقورة ديو ما بلدالة تيبا ومد باريو قرح لو بشو بساريو اسلوب اسكو بير ستو بلستا ودامان نوغو بيلان حبلا حير تبقو رديو ما بلدالا تيبا ومد باريو قرح لو بشو بساريو اسلوب اسكو بير ستو بلستا ودامان نوغو بيلان حبلا حير تبقو رديو ما بلدالا تيبا باركي سوي ابي هيد باشوي هو يديد بيلن وي جن يدي بريقه وي جن يدي جن يدي جن يدي بريقه وي يرتب قورديو بقورديو يرتب قورديو ما بلالا تيبا تفير باركي سوي ابي هيد باشوي هو يديد بيلن وي جن يدي بريقه وي جن يدي جن يدي جن يدي بريقه وي يرتب قورديو بقورديو يرتب قورديو ما بلدالا تيبا جيس لو بغو وقر قرو وقل قيل هي يا برقبي فرس بيل هي بندقي خبلها لقب حنجرو دبلو قبحشو عروس بيلي في عويو تعب حدين لقو بلا حجاب بيس لو بقو وقر قرو Thank you.
Thank you.
Fast good, they are near. I'll get you.